Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan baakhiyaarta hawada naga daawanaysay. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin. Ku soo dhawaada wararka dunida oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Sool. Ciidamada booliiska ee Soomaaliland ayaa waxa ay xabsiga u taxaabeen xubno magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay urudiimeed iyo weliba taliska booliiska oo arrintaasi ka hadlay. Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay barnaamij lagu tayeynayo waxbarashada dalka kaasi oo la magacbaxay aqoon jire. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay xildhibaano ka socda waddanka Sweden iyo weliba xubno u dhaqdhaqaaqa ictiraaf laadinta Soomaaliland. Ugu yaraan 4 qof ayaa waxa ay ugu geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka deegaanada Buhoodle. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhaa intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh, balse intaynaan u gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar idaha.